odaygii soomaaliya sidii u faaliyay odayga reer hiiraan war gismo haysa fiba fakatay baa loo waayay arday ka soo hadhay gaasa faal la dhigay faalka soo taqaanaan war cadaaday anoo yar baan waa isku dayay laakiin maanan dhammaystirin waana hiiraan joogay maxaa samaynaysa golaha laba dhagax baan soo qaadahaya maran u saar iyo jawaan gabadh laba dhagax bay ku fadhiisanaysa oo maam saasay nin ku noqonaysa gaadhi war mar dambe jabay maayo bini'aadam mowdu wuxuu sheegay waa loo imtixaan gabadhii mag dhagaxeed lagu fadhiisiyey dib dambe gaadhi nooga wajabay carraafku asagu waa ninka waxyaabaha la xaday sheega dahab baa gabadh laga xadin baa loo tegay meel nin saa iyo saa astaan la ilig jaban oo noocaas oo indhays daba dhigaya qaaday baadidii awey alaab faalka dhulka intii lagu dhufto xoolihii waka meel heblay joogaan meel aan carra guduudna iyo carra casmidna ahayn bay ku taagan yihiin odaygii soomaaliya riidi u faaliyey odayga reer hiiraan war gismo haysa fiba fakatay baa loo waayay arday ka soo hadhay gaasa faal la dhigay faalka wuxuu sheegay waa carraaf ninka faaliyo dambaska faraha gashada ama carrada faraha gashada intu durba waa xariiqa tirtira labalabaa loo tiraa kadib wixii soo araad fiirinaysa faalka soo ma taqaanaan war cadaaday anoo yar baan waa isku dayay laakiin maanan dhammaystirin waana hiiraan joogay dhib ma laha si boobsiisa marka hore yaa loo xariiqo dhulka oo boobsiisa odan u aabadayn qaraf intay duunaha noqoto kadib baa labalaba u tiri si tartiibaad u tiri hal xabo hadduu soo haro haddii qumay baa taguush hawsha ku guulaysan maysid laba xariija hadday soo haraan haddii islaanta waa okay ku dhaqaaq waa qaciidsaa saa iska ah carraafka wiliis waa fara badan tahay waxaan rabaa nin baa layidhi marka adhibaa adhigi riid u qiima badnayd baan soo dhelmana balash wuu xariiqay wuu waday faalka wuu tiraa wuu waday waxaa u soo baxday wuxuu yihi ridi cirna ma jirto dhulla kuma taagno ridi way nooshaaba dhur waa ma cunin gudanana ma miijisanin hee laakiin cirna ma jirta buu yihi hee dhulla ma joogto waa la yaabay waa la birmaday si loo raadin arigi maanta meeshuu har galay waa la raad qaaday ridi oo intay geed lacday geed ay laacayso xambudh ah ama gob ah ay wax ku cunaysay baa la kacay riyo badan baa kula taagnaa riyo riyacad ku aartay inay geedaha fuulaan riyo badan baa kula taagnaa riyi baa ka degdegay keligeed baa laanti baa la booday halkaasay ridi ku laalantay dhulla ma joogto cirna faalku musiibo weeye riyiraan waan iska lahaa hadda waa niman aad u aqaanay laakiin kulligan waa taqaanaan baalka faal cidaan dhigin oon aqoonin waliba rabna istanbaad u yaqaanaan layidhi marka carraafku waa ninka noocaasa ee wixii la xaday wixii la waayey iyo waxaa ka dabagalaa carraafka leh ama kaahinku waa ninka odorosee wax ka sheega mustaqbalka intuba waa mawnuuc ma wanaagsano lagawaga anagu waan barbarayna waxaa lagu yidhi waa cilmu lambiyaa wayo cilmu rabbi oo la yidhahdo barto oo hadda wax ka weyn baaban ku jirree maxaad ka sheegay faalin ka sheegaysaa ilaana asture wuxuu yihi saxaabigii wa ina minna rijaalan baa naga mid ah ya'tuuna u taga alkuhaana u taga waxa sheegyada u taga qaal nabi wuxuu falaa ta'tihim aduha aadin ninki asugu diinkiisa ku khamaara isaga u taallaay mucaawiyu aduha u dhaqaaqin wa minna waxaa naga mida buu qultu waxaa nabi la waayahay u dhaqaaqi mahayo kaainka in loo tago waa kabiira meel kabaa'ir cinda bahda ahli cilmina waa kufriba oo daahirka nusuusta ay ku tageen ninki kaahin wax sheeg u taga oo wax weydiiya wuxuu weydiiyana rumeeya faqad kafara bima unzila calaa muxamed baa xadiidan ku timid ogtihiin jumhuuraha cilmi waxay ku xambaareen kufrigii asqarka ahaa wadaadana waxay ku tageen calaa daahirihii oo masalo dhib badan iskaga fogaada hawsha ayada
iska daa inaga reer yurub ay ku isticmaalaan meela u furan curaafiintoodii kahanadoodu guryo waaweyn bay leeyihiin boor baa u dhagay bartanka toronto aan ku arkay 2018 aan tagay bartanka bay guryo ku leeyihiin calafkayga fiiri nasiibkayga fiiri maxaan ku dambayn doonaa ma faqiir baa noqon ma qani baa noqon doonaa mid faraha fiiri mid cidiyaha akhriya mid adiga hooyadaaya inta wax ku weydii balaayana isdaba dhiga way leeyihiin lacagaa lagu bixiya maaha waxaa idigu ay afrika bas ku aafaysanta social media hadda ka socotaa oo laga curaafta oo laga faashadaa sumayda arag aafadaa ka taagan meel kastay baashu gashay is-ilaaliya kuwa ku dhii dabcigaadaan sheegaynaaye sawiradaa fiiri maxaad ka aragtay maxaad ka fahantay saay saasaa tahay nin dabeecad xun baa taa ku odhan baa jira oo social media hadda ka shaqaynaya oo ka soco hawshaas yaa oo ng baa la yihahdaa balaaya jin ha gelis aafo wey waxaa iska ilaaliya yaa laydi ree magaalo baa laga waa kahaanadi wey waa caraafnimadii waa tii diinka lagaga baxayay aslan aw farcan iska ilaaliya sadaasha wada waa hawl saxa wey caraafnimo ma aha caraafnimo ma waa cilmi la barto caadi ah oo tajribo ah kusuufka ka waran qurxmadoobaadka dee xmadoobaadku qolyaha sii sheega maxaad ka leedii roob la xaday miya waxba lama xadi karo been waxa la akrinaya baryahan lan ku aafayn been waxba ka jirin wey waa la ii sheegay mid soomaaliya is dhibaya inuu arkay waxba kama jiraan waa falsafo been yaa lagu lugoyn waxaa iyada odoroska sadaasha hawada iyo qoraxmadoobaadka dexmadoobaadka iyadu ma aha kahanana ma carafnimaan ma waa cilmi caadi oo mujarabaadka ah wax dhiba ma laha iyaguna ma jismin karana waxaa la filaya bay leeyihin waxaa la filayaa waa uu da-ayaa ma dhihi karaan beentood wey waa filid bay ka hadlaan inagu markay ay jilaalku saddex bilood bishu oo jilaalku dhammayso maxaan dhahaynaa usbuucan saddex waxaan filaynaa roob see ku ogaatay in roobad filayso ilaah baad ka baratay saddexda bilood markay dhammaato hee in roobkaa la helo ree jigjiga iyo adar iyo dirdhabe dhulkaa markaa joogta galbeedkaa kore lix kor baa laiska filinhaya todob baa la filinhaya waxaa iska iman mid la yaqaano xilli walba roob baa yimaado yaqaanaa meeshaas qaybtan kale abaar loogu dhammaanayo yacni waa iska mawaasim iyo fusuul la yaqaano weeye cilmi dariiqo toosala weeye oo aan isugu xanahayo aan ku jirin soomaali aminka way leedahay shimbiraha qaybbay baasaystaan gumaysta iyo xidan xiidka iyo baasha waranwiirada dhahdaa xiid qumay bay u yaqaanaan qolyaa qumay ba raaciyaba kamijama gudguda naar ijaanama laga soo baxay yidhahdan qoyo sheegaano xilli baa la cadaaba oo kadibna waa la sii daayay dhahaan almuhim baalkaas iyo gumaysta iyo guguulaha iyo waxyaabo badan bay baasaystaan madadka iyo alakhayro waxaasna way aboodigayna way barakaystaan xayawaanka kale ee noolaha kale ee afaradinlaha garanuugtii waxyaabaha noocaasa way khayraystaan iyo dhurwaag iyo dawacada iyo libaax iyo shabeelka iyo maskana way baasaystaan hadday arkaan ya galarka waan sheegay hadda madada gale waan isku mid soo ma madad galarka waa mid shimbiraha lahay soo ma waxaasoo dhan bay baasaystaan dadkay baasaysanayaan waagu reconferenceka ku aafay midaas markuu kalloho ee uu soo kalloha haddii nin gaaban oo foolxuna ilaa uu ka hor yimaado wuu cararahaya orhata wuu noqonaya tokafera iisoo galo maanta dukaanka kamlay ma dhihin buu kuleeyahay tokafera muxuu yahay waa qumay buu ka wadaa waa qumay qolyaan ree macaliyo qolya ku xadgudub baa jiro gabadhay soo guursadeen ba habeenkaas guriga baa la keenayaa geeli hadduu xaggay usoo raamsan waayo caasha soo saari waayo oo buulkay ku jirtay geel hareeraha ka fadhiisan waayo waaga beri waa la furhayaa meherkadi baa la siidaya qumayo waa leeyahay wax badan baa jira wax badan bay baasaystaan waa waxaan hadda kor baan idinka sheekay 93 mise 92 baa anoo safara meel hadda aan sheegayn gaadhi waan ka soo raacnay kaalmaraysaan soo raacnay gaadhigii baa afar goor naga jabay wadaad gabadh la soo baxay howlihii masaafada yaa shuv nala socda hal gabadh baa nagu jirtay intaa naga rag soolamaan nahay gaadhigi markuu dhaqaaqu waxiso baf waa jabaa midba wuxuu leeyahay darawalkii wuxuu leeyahay dhibka dhan waa haweenaydani ama islaanta halkan aan ku dejinhayaa wadaadow ama xiniyaan u samaynayaa oo maxaad leedahay niyo gaadhiga hadda nin aan geriisa maqan nin Cali Cabdullaahi ii sheegi doone nin Axmed Fooldheera loo jira gaadhiga iska lahaa waxaan ka raacnay Baare waxaan u soconnay meel Hargeele la yidhaahdo gaadhi waan yahay oo markii ugu horreysay anigu hawshaan maqlo inaan tugeed baan u malay
maxaad samaynaysa golaha laba dhagax baan soo qaadahaya maran u saar iyo jawaan gabadh laba dhagax bay ku fadhiisanaysa oo maam saasay nin ku noqonaysa gaadhigu mar dambe jabay maayo bini'aadam mowt wuxuu sheegay waa loo imtixaan gabadhii mag dhagaxeed lagu fadhiisiyey dib dambe gaadhi nooga waa jabay waa imtixaan ilaa hargii la aan degaynay maxamed gaadaan baan wada socno reer dalal marka waa hawl loo ogaabahay wax ka qarsoon ma ahay aniga waa aad baan u yaabay waa maalinkii igu horreysay baasaysi baa iska jira maqaadiin rabbi baa iska ahayd markii dambena ilaahay baa u idma gaadhiguna iska socdo wax xiniya iyo wax gabadha iyo wax yeelayso midna ma jiraan laakiin waxa aadamu waxbu iska aaminaya waxba la iska sharaysanaya إذن تطيرك إسكداي نبي وحوج على كان يحب الفأل والتفاؤل ويكره الطيرة والتطير وحب الله ضيستا والله أبشر يستا وحكم ما خير نعمة تمت قوادا إن الله بركة يستقل إلى الله ضيستا ربا الله شريسن رجع إن الله ضيستا يعني وحا إسك إلالي سيدا رضبا وناك حق الله كفلو شركا إبلا إذا أن يدي صوت يقول جوج مقادر ربي بعد عيس الطيرة وشرك في الربوبية شرك في الربوبية إسك إلالي